السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبين ونكسن داو دليل دليل أنتي مواعد كسر دواتان وركي جامي كان عاو خذ بدو وركم يمسن وعاك ميدا. أبين يا جمهورية دا يا وراقا قوس تجرني وكي قدومي أفر تنجرين. وركا عالم كان دلك سوريا بركا عياشة سوريا يا ولي وهل وطبيشة برافكا وضطايا دقال كان كنقوا على هين. intaasii waxa ay ahayd qodobadii warka oo waaweynaa imikaneysadii oo dhan bismillaahi raxmaani raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar giila ayaa saaka waraaqaha aqoonsi ka danjirnimo ka gudoomay afar danjiri oo ka mid ah dalalka aan saaxiibka iyo iskaashiga wadaagno hortaba madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa waraaqaha aqoonsi danjirnimo uu ka gudoomay danjiraha dalka finland uu soo wakiishay jamhuuriyadda jabuuti madama uti halopani oo soo gaarsiisay madaxweynaha jamhuuriyadda waraaqihiga aqoonsii danjirnimo waxaana halkaasi ka akhriday khudbad iyadoo sidoo kale dhambaal ugu siday madaxweynaha jamhuuriyadda ugana sideyna madaxweynaha dalkaasi finland waxaana ay xustay dadaalka jamhuuriyadda jabuuti ee ku aadan dhinaca xasiloonida iyo isdhexgalka dhaqaalaha ee gobolka ee jabuuti waxa ay sidoo kale ay sheegtay in dalkeegu si weyn ugu hanwan yahay cilaaqaadka saaxiibtinimo ee jamhuuriyadda jabuuti madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa geestiisa waxa uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey danjiraha dalkaasi finland uu soo xigmaday jamhuuriyadda jabuuti kulankaasi waxaa goobjoog ku ahaa madaxa diblomaasiyadda ee dalka maxamuud cali yuusuf iyo la taliyaha farsamay madaxweynaha dhinaca diblomaasiyadda marwo fadhiya jaamacuddin sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu waxaa isla saakoon waraaqaha aqoonsi danjirnimo uu ka gudoomay danjiraha boqortooyada norvege ay usoo wakiilatay jamhuuriyadda jabuuti madam murat lundemo madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiisay dambaalka ay uga siday boqorka dalkaasi norvesa sidoo kale waxa ay ku ammaantay jamhuuriyadda jabuuti iyo madaxweyne geelaba dadaalka diblomaasiyadeed ee xasiloonida ay ku dheehantahay jabuuti iyo kobaca dhaqaale ee jamhuuriyadda jabuuti u gaarsiiyey dalka waxaa sidoo kale ay sheegtay in boqortooyada dalka norvege ay si weyn ugu haween tahay saaxiibtinimo iyo iskaashi qoto dheer oo jamhuuriyadda jabuuti la yeelato sidoo kalena ay jirto cilaaqaad saaxiibtinimo oo ka dhexeeya jabuuti iyo sidoo kale dalkaasi norvege waxaana ay sidoo kale ay xustay in dalkeegu diyaar u yahay dhinac walba in wada shaqeyn buuxda uu la yeesho jamhuuriyadda jabuuti sidoo kale madam lindemo waxa ay madaxweynaha jamhuuriyadda kulankaasi iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyey inta ay jabuuti joogto iyo in hawsheeda shaqo ay sida ugu wanaagsan ay u gudato waxaa kulankaasi u joogay madaxa diblomaasiyadda maxamuud cali yuusuf iyo la taliyaha farsamo ee dhinaca diblomaasiyadda madaxweynaha sidoo kale waxaa dhambaal soo gaarsiiyey waraaqaha aqoonsi danjirnimo madaxweynaha jamhuuriyadda danjiraha dalka talyaanigu uu usoo xigmaday jamhuuriyadda jabuuti agostino palesa oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyey waraaqihiisa loogu aqoonsinayo danjiranimo sidoo kale waxa uu soo gaarsiiyey danjiraha talyaanigu madaxweynaha jamhuuriyadda dhambaal uga siday madaxweynaha dalkaasi ra-iisul wasaare dalkaasi talyaaniga iyada oo talyaaniga iyo jabuuti uu ka dhexeeyo cilaaqaad saaxiibtinimo oo qoto dheer waxa uu xusay in jabuuti ay qeyb weyn ka tahay xasiloonida gobolkani geeska africa iyo in iskaashiga saaxiibtinimo ee jabuuti iyo talyaanigu uu meel wanaagsan joogo iyada oo dhinacyo kala duwan ay ka dhahayso iskaashigaasi ay ka mid tahay caafimaadka iyo gaashaandhigga waxa uu xusay in saldhig military oo talyaanigu ku leeyahay jabuuti uu ka qeyb qaataa la dagaalanka burcadbadeedka waxaa kale oo xusay in waxaa kaloo xusid mudan in isbitaalka balbala uu yahay astaanta iskaashi ee ka dhexeeya jabuuti iyo talyaaniga oo talyaanigu uu dhismahaasi maalgeliyey waxaa sidoo kale jamhuuriyadda jabuuti iyo talyaanigu ay ka wadaagaan dhinacyo kala duwan iyadoo talyaanigu uu jabuuti gacan siiyey xilligii covid 19 ugu dambeyn waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda waraaqihiisa aqoonsi danjirnimo saaka soo gaarsiiyey danjiraha dalka angola usoo xigmaday jabuuti francisco jose da cruz oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo gaarsiiyey dhambaal uuga siday dhegiisa dalkaasi angola waxaana uu sheegay in jabuuti iyo angola ay yihiin laba dal oo ka wada tirsan midowda africa kana dhahayso cilaaqaad saaxiibtinimo oo qoto dheer waxa uu sheegay in dalkaasi angola uu ku faraxsan yahay xasiloonida iyo horumarka kana qaaday jamhuuriyadda jabuuti ee uu hormoodka ka yahay madaxweyne ismaaciil cumar giile isagoo sidoo kale sheegay in dalka angola iyo jabuuti ay wadaagayaan cilaaqaad saaxiibtinimo oo qoto dheer sidoo kalena cilaaqaadkaasi loo baahan yahay in kor loo sii qaado
waana khudbadaasi uu ka dibalkaasi ka jeediyay iyo dhanbaalkaasi uga siday madaxweynaha Angola madaxweynaha jamhuuriyadda kulan uu la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda iyadoo kulankaasi uu goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee afayeenka xukuumadda maxamuud cali yuusuf iyo la taliyaha farsamo ee dhinaca diblomaasiyadda madaxweynaha marwo fadhiye jaamacadeen madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana soo dhaweyn wanaagsan u rajeeyay danjiraha dalkaasi Angola iyo in hawsha shaqo ee ah danjirnimada dalkiisa uu Jabuuti ugu joogo in sida ugu wanaagsan uu guto inta hawshaasi u hayo. Kulankaasi ayaana ahaa mid ka qabsoomay qasriga madaxtooyada. Warka kale ee dalka waxaa ka mid ah wasiirka cusub ee shaqada iyo dib u habaynta Cumar Cabdi Siciid ayaa ku guda jira booqashada isbarasho ee uu la yeelanayo waaxyaha iyo laamaha kala duwan ee wasaaraddiisa oo simada. Waxaana maanta uu gaaray wasiirka cusub ee shaqadu xarunta sanduuqa qaran ee horumarka bulshada ay ku leedahay Plus Minileka halkaasi oo ay ku soo dhaweysay agaasimaha guud ee sanduuqa qaran ee dhowrista bulsho marwo deeqa Axmed Roble. Waxaana looga macno bixiyey wasiirka cusub ee shaqada xafiisyada kala duwan ee xaruntaasi ku taala Plus Minileka NSS ay leedahay oo hore u ahaan jirtay xaruntii banka BCE ayaa looga macno bixiyey taasi oo ku shaqeysa qaabka nimeriga ee howlaha ay wado sanduuqa qaran ee dhowrista bulsho ee SNSS iyada oo wasiirka cusub uu gaaray goobaha kala duwan ee xaruntaasi ay ka kooban tahay oo qaabilsan dhinaca statistiga iyo sidoo kale udiidka waxaana uu wasiirku macno dheeraada ka helay adeegyada kala duwan iyo xafiisyada kala duwan ee halkaasi uga macno bixiyeen halwadeenada sanduuqa qaran ee dhowrista bulsho iyo sidoo kale haweeneyda ka agaasimaha guud ee sanduuqa qaran ee dhowrista bulsho marwo deeqa Axmed Roble. Wasiirka cusub ee shaqada ayaana ka bogtay howlaha halkaasi ka socda iyo adeegyada ay bixiso sanduuqaasi qaran ee dhowrista bulsho ee SNSS iyada oo wasiirka cusub ee shaqada Cumar Cabdi Siciid uu u bogay sida hawshu halkaasi uga socoto. Sidoo kale waxa uu garay wasiirka cusub ee shaqada xarunta dhexe ee sanduuqa qaran ee dhowrista bulsho ee caasimadda waxaa hortaba uu ku horeeyey qaybta waaxda dhinaca caafimaadka gaar ahaan qaybta irshaanska ee degdega caafimaadka degdega oo looga macno bixiyey adeegyada caafimaad ee halkaasi lagu bixiyey. Waxaa kale uu gaaray qaybaha kala duwan ee xafiisyada kala duwan ee sanduuqa qaran ee dhowrista bulsho ee SNSS goobaha laga bixiyo lacagaha iyo sidoo kale goobaha kale ee qaabilsan dhinaca ayamaalka ee retreatska iyo sidoo kale qaybaha dhinaca shaqada iyo xirfadda shaqada qaabilsan iyo qaybta recuvermoga. Waxaana uu macno badan halkaasi ka siinaya howlwadeenada sanduuqa qaran ee dhowrista bulsho iyo madaxdooda oo igu horreyso agaasimaha guud ee sanduuqa qaran ee dhowrista bulsho marwo deeqa Axmed Roble. Wasiirka ayaana goobahaasi kala duwan ee waaxda caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca xafiisyada kala duwan ee sanduuqaasi qaran ee dhowrista bulsho macna dheeriya ka helay. Hudheelka Acacia waxaa ka qabsoomay kulan heshiis oo isagu saddex geesood ah oo dhex maray afartameeyo ciyaartooyi oo reer Jabuuti ah guddiga olombikada ah iyo waaxda madaxtooyada ah ee maaraynta dhinaca garabgalka ee Sifonsionga. waxaana guddoomisay kulankaasi guddoomiyaha guddiga qaran ee olombikada Jabuuti marwo Aisha Garaad Cali iyada oo uu joogay sidoo kale xogeyaha guud ee madaxtooyada. waxaana sidoo kale halkaasi u joogay mas-uuliyiinta xiriirada dhinaca ciyaaraha ee dalka. waxaana ay tahay mid ay ka faa'iideysanayaan ciyaartooyaasha dalka ee kuwa orodada iyo qaybaha kale tababaro ay uga baxayaan dalka dibadiisa iyadoo isku diyaarinaya ciyaaraha olombikada ee sanadka 2024 qabsoomi doona. waxaana ay tahay mid ay ka qabsoomtay hudheelkaasi Acacia oo haytu ciyaartooyada fursad badan siinaysa iyadoo sidoo kale u joogay guddoomiyaha xiriirka orodada ee dalka Siciid Ismaaciil Xasan. waxaana ay qayb ka tahay garabgalka amba Sifonsionga madaxtooyada dalku ay ugu talagashay qaybahaasi orodada oo si gaara uu u bixiyey madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geele. Thank you.
maanta de shucuurteeda aad iyo aad bay u weyntahay sababtaa waxaan qofka kaliyaatii hoon diaspora oo buruskan ka faa'iidaystay insha allah maada kood waxaas kale president ismaaciil yoje hadda labada waxaan celinaa casha garaad oo si fiican nasoo gacan qabatay oo maanta day ugu dartay de parmi les athlètes waayo waxay aragtay de inaa oo niveau wax keeni karayo insha allah ilaa markaan orodka bilaabay ilaa maanta ila socota insha allah maantana waxaa aad uga faa'iidaysanaa fursadda la siiyey insha allah waxaana rajaynaa de inaan meel sare gaaro insha allah waxaan ballan qaadaynaa inaan dadaalo oon wixii annaguna halkii karaankayga aan gudanno oon insha allah bilada ka soo hoyna adduunka imika waxaa soo socda shaamdimoodkii ka dhacay bari sanadka dambe hadduu ilaahay yidhaahdo kaabaan ku rajo weynaa inaan bilada ka keenno waxaa jira all half shaambishipkii half maratanka ayaa jira oo isagana sanadka dambe olombigina insha allah objectifka u weyn aan leenahayna waa olombiga insha allah demil fatikat sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha guddiga qaran ee olombikada jabuuti marwa aisha cali garaad iyada oo marka hore u mahadnaqday madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle sidoo uu si dhow ula socdo waaxda ciyaaraha kala duwan ee qeybaha kala duwan ee ciyaaraha gaar ahaan dhinaca orodada waxaana ay xustay in garabgalka maaliyaddan oo ah qeybtii ugu horreysay ay wax badan ka tari doonto kor uqaadista dhinaca ciyaaraha olombikada iyada oo ciyaaraha olombikada 2024 ay diyaarinayaan ciyaartooyo reer jabuuti iyo orodyaano iyaku oo ka qeyb qaata tartankaasi ciyaaraha ee olombikada ayay xustay guddoomiyaha guddiga qaran ee olombikada jabuuti marwo aisha cali garaad sidoo kale waxaa ka qabsoomay isla hodheelka ka siyaasa shirsaxaafadeed halkaasi ay ku bixisay guddoomiyaha guddiga qaran ee olombikada jabuuti iyada oo goobjoogu ka ahaa guddoomiye aha xiriirka orodada ee dalka saciid ismaaciil xasan waxaana halkaasi su-aalo ku weydiiyey qaar ka mid a warfidyaanada oo ay ugu jawaabisay guddoomiyaha guddiga qaran ee olombikada jabuuti waxaana ay xustay inay qeyb ka tahay dadaalada kala duwan ee olombikada ay waddo oo ay ka heleen garabgalka ugu weyn madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geel oo isagu si dhow markasta ula socda waaxda dhinaca ciyaaraha iyo ciyaaraha fudfudud ee dalka ayay xustay guddoomiyaha guddiga qaran ee ciyaaraha dalku wararka dhinaca caafimaadka haddii aan imano xogeeyaha guud ee wasaaradda caafimaadka doctor saalax banoyto turaab warbixinta maalinle ee uu soo saaray ku saabsan caabuqa covid 19 waxaa maanta uu ku sheegay in caabuqa covid 19 laga baadhay 292 qof waxaana positif noqday 83 qof halka 105 iyaku ay ka bogsadeen sidoo kale 782 qof ayaa maanta taglaal loogu sameeyey taglaalka qeyb ka ah xakamaynta caabuqa covid 19 waxaana xogeeyaha guud ee wasaaradda caafimaadku ugu yeedhay mar kale bulshada inay qaataan talooyinka caafimaadka si loo xakameeyo caabuqaasi covid 19 iyada oo ay qeyb ka tahay xiriirka ay leeyihiin wasaaradaha kala duwan wasaaradda deegaanka ee dalka oo la kaashanaysa wasaaradda warfaafinta boosaha iyo warisgaarsiinta iyo sidoo kale ururka hay-adda punita ayaa guriga ummadda maanta kusoo qabanqaabiyey aqoon kororsi ku saabsan dhinaca warfidyeenadu sidii warfidyeenadu ama wariyaashu ay uga qeyb qaadan lahaayeen dhowrista dhinaca deegaanka ilaa 20-neeyo saxaafi oo ka socda saxaafadda maqal iyo muuqaalka iyo qoraalka ayaana ka qeyb qaatay aqoon kororsigaasi oo goobjoog uu ka ahaa xogeeyaha guud ee wasaaradda deegaanka dini cabdalla dini sidoo kale waxaa u joogay wakiilka hay-adda apunit aqoon kororsigani waxaa aqoontiisa ka bixinayay khabiiro iyaku reer jabuuti ah waxaana hadafkiisu ahaa in la xoojiyo tayada dhinaca saxaafadda ay ku aadan dhowrista deegaanka oo ay bulshada u tabiyaan iyada oo arrimaha deegaanku ay tahay mid ahmiyad gaar ah u leh dhinaca dalka iyo caalamkaba waxaa dabaalkaasi ka hadlay mas-uulka hay-adda punita ka socda waxaana uu tilmaamay in aqoon kororsigani uu qeyb ka yahay waaxda dhinaca dhowrista deegaanka oo warfidyeenada ama saxaafiyiintu ayihiin kuwa keliya bulshada u tamin kara dhowrista dhinaca deegaanka sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogeeyaha guud ee wasaaradda deegaanka dini cabdalla dini waxaana uu tilmaamay ahmiyadda warbaahintu ay u leedahay ku baraarujista dhinaca deegaanka ee bulshada isagoo sheegay in deegaanka la dhowro ay ku xidhan tahay bulshada bulshadana ay u tabin karaan saxaafiyiintu sidaasi daraaddeed ayaa keentay ayuu yidhi in aqoon kororsigani oo aan la kaashanayno punita iyo sidoo kale wasaaradda warfaafinta aan guriga ummadda kusoo qabanno kana qeyb qaataan 20-neeyo saxaafi oo ka socda saxaafadda maqal iyo muuqaalka iyo saxaafadda qoraalkaba
هدبا كلان كاسي كدب وها ورباهنتا ورمي قار كميدا صوفينتي كقيب قاتي وكميدي هاي طبا فترها ورقيسكا لاناسيون أرتي وهانا إلهد وهانا ورساتني أنت وحن نكهليني إن محاهدي إن سيدي إن لو إلالين لها ديغان كا يو حلوحي لها المالا يو حكرون كهدلني سيد أي وقيب قليل لهيد بهذا صحافدو إن محاهدي إن إن إلى أن تمر في عملها يو جدي جنكا فكرة بدن بمن تلك الإسكوي درسدي إن محايدي وحاي صوبن دكان قلك استي وحاي صوبن دكتي إن سدي أبلان غرين لهيد سدي ولسعون لهيد سياسة الدول دي إيكو إن كأجن محايدي إن إلى أن ت إلى أن ت دي جنكا ودين كنا هرمودك شركة أبورك دلك إكلي أيوها أي سهح على الشيء وكالة ده أوتبيك دلك وهنا يدو هرمود أي كتة هاي قاسمها جود هرمون تاسي هرمودك شركة أبورك دلك مرو أباها أي هشيس كاسي أي لقلين واحدة سي أوتبيك لنا جبوتي وهنا أي تاي إن دلنتا يكو واحدة لنا شركة أبورك إيرير جبوتي أي كقيب قاتان لنا مالغشيغا أو أي تهي حرون تاسي أودبيغا ميد قابل سن غناعسيغا إيو سيدو كلي ورشدينتا لوغانا سيو معنو كالدوان يدو هالكاسي لغو قدوسيي شهادوين كالدوان أو قيبكا إن أقون تاسي أي كسبدين وعانا أي تهي ميد أكو غرب غلايان حرون تورمود كشير كدابورك إي كلي يا حرون تاسي أودبيغ لاليرتا لنا أنتربرنرياغ شركة أبورك سيدي أي أغا قيب قادن لهايين واحدة لنا شركة أبورك الدلكة شيز كاسي أيانا دحمري قاسمها قود حرون تاسي شركة أبورك كلي مرو أباها أحمد ملو يصد أكلي قاسمها واحدة سي أوتبيك أو قابل سنيد مد أو قابل سن إن أوتبيك أي كالقرب قشو لليرتا شركة أبورك إيريل جبوتي سيدي أي أقرب سيناهيد dadkii iyagu ka qayb qaatay oo labada dhinaca wararka dhinaca dalka oo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ayaa qaaday talaabooyin iyo hawlgallo iyagu ay ugu dhaadhacayaan suuqa xaafadaha kala duwan ee caasimada si ay u hubiyaan in dukaanleydu iyagu ay u hoggaansamaan qiimaha qootal daruuriga ee dalka waxaana ay ahayd mid ay hawlwadeenada wasaaradda ganacsiga oo kaashanaya ciidanka shandarmeerigu ay hawlgalladaasi fuliyeen waxaana ilbaabada ay u soo xireen tukaano fara badan oo iyaga lagu arkay in ay kor u qaadeen qiimaha dhinaca quutal daruuriga waxaana ay hayeen xaafadaha Sheekh Muuse iyo Sheekh Cusmaan ee degmada Balbala iyaga oo mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsigu uga digaya cid kasta oo qaada tallaabo aan sharci ahayn oo kor ay u qaadayso qiimaha ay u dhigtay wasaaradda ganacsigu ay tallaabo sharciya ka qaadi doonto waana ay halwadeenada wasaaradda ganacsigu ay eegayeen in waaxda dukaanadu iyagu ay fuliyaan wararkaasi warqadaasi cadeynaysa qiimaha quutal daruuriga ay soo saartay wasaaradda ganacsigu in ay u dhagan nugul yihiin oo ay iyagu ay ku shaqeeyaan iyo in kale dukaano fara badan oo ka tirsan degmada Balbala ayaana ay ibaabada u xireen waana ay eegayeen qiimaha sida daqiiqda sokorta iyo saliidda ku kormeeraysa dhammaan meelaha cunnada iyadoo la eegayo in weli loo hoggaansan yahay qiimihii wasaaradda u dhigtay cunnada in weli loo hoggaansan yahay iyadoo la eegayo iyo baltayada cunnada sida ay tahay wixii perimeya iyo wixii taariikhdu aan weli ka dhicinna sidii loo baaro loo kala ogaado dhammaan magaalo madaxda sidee u dhan tahay meel haddii laga maqan yahay meel kale la joogaa bay ka dhigan tahay taasoo adduunyada ay ka kacday cunnadu iyadoo ay sababtay caabuqan masiibaley ee adduunyadii kala xidhay alxamdulilah waddankeennu xoog uma saameyn bahashaasi waxaa qudhaatay oo maanta aan dareemaynaa saliidda iyo daqiiqda iyo sokorta inay xoogaa yar kaceen baan dareemaynaa intaa wixii ka badan wixii kiciyeyna ganacsataa dukaanadoodii waa la soo wada xidhayaa haddaba waxaan qabannay in badan oo shicibka ku kicinaysa maciishadda loona dulqaadan maayo mar hore waa anigii sidaa loo dulqaadan maayo
ويسيس عطاء ما أنت واحد جوجنا يو الشيخ موسى وين وحلو دادي عدونا الشيخ عثمان بلو دادي عدونا أي مكان هدي الله يدا واحد جنا عصت هذا ليه شركي أفرجيسوت كه اللي جاوا ده اللي حال ده عندنا ده حال كي بقاسيس عطاء سекторيال ويان بار سектор بو سعدا دوان هدي الله يدا إن أنا كمل الدالي نبام فيلنا ورجيننا أنت هوا شاسي سعتنا واحد ليه هاي نيكا او هوغان سمي وايا قيمه دولتو ادغتاي عندها ان سيدي ماركو ربا ان بلان قادي شرعي لو رغين دونو جناح وين لا ساري دونا دي الله كدغو ciidamada gendarmeriga ayaa sameeyay hawlgal iyoko ay ku soo qabanayaan mid isagu xatooyo dhinaca bangiga kula kacay kadib kulkii daacwada ka soo gaadhay mid ka mid ah bangiyowga ka hawlgala caasimada taasi oo ah in lala baxay lacag dhan 22 milyan iyo 978 kun oo franka Jabuutiya hawlgalkaasi ay sameeyeen ciidamada gendarmeriga waaxda dambi baarista ayaana gacanta ku soo dhigay shaqsigaasi oo isagu isticmaalay kaarka lagu baxo dhinaca lacagta ee bangiyada gishiga iyo isaga oo ka faa'iideystay xilli nidaamka sistemka ee informatigu oo ha mid cilad ay ku timiday waana lacagtaasi ay dhanayd in ka badan 22 milyan oo franka Jabuutiya baaritaankii ay sameeyeen ciidamada gendarmeriguna waxa ay ku soo ogaadeen in shaqsigaasi uu ka dambeeyay iyaga oo sheegay in garsoorka ay horgeyni doonaan waana ciidamada gendarmerigu ay gacanta ku soo dhigeen iyaga oo ugu tagay lacag ka badan 19 milyan oo franka Jabuutiya waxaana ciidamada gendarmerigu ay ka soo saareen warbixin iyadu arintaasi ku saabsan hadaba waxa warbixintaasi u akhriyay ciidamada gendarmeriga soo saaray taliyaha dhinaca kooxda garsoorka ee ciidanka gendarmeriga Commandant Yusuf Ahmed Yusuf waxaana uu xusay in daacwada ay ka soo gaadhay mid ka mid ah bangiyowga ka hawlgala caasimada Jabuuti kadib baaritaankii ay sameeyeen waxa hortaba ay ku soo ogaadeen in shaqsiga lacagtaasi la baxay uu yahay mid isagu ka tirsan macaamiisha bangigaasi oo isticmaalay kaarka lagula baxo isaga oo qaybo kala duwan ee ah xarumaha kala duwan ee bangigaasi uu kala baxay lacagtaasi waxaana ay dhanayd in ka badan 22 milyan oo franka Jabuutiya ayuu xusay kadib kolkii ciidanka gendarmeriga ay gacanta ku dhigeen waxa ay ugu tageen lacag dhan 19 milyan oo franka Jabuutiya in ka badan iyaga oo sidoo kale sheegay in koontkiisa gaarka laga soo saaray 346 kun oo franka Jabuutiya waana uu xusay taliyaha waaxda garsoorka ee ciidanka gendarmerigu in hawlgalkaasi si wanaagsan ay u fuliyeen ciidanka gendarmerigu waxaana uga digay in cid kasta uu xatooyo iyo sidoo kale wax isdabamarin kula kacda waaxyaha maalgashiga ee dalka ay yihiin kuwa daba galaya ciidanka gendarmerigu isagoo sheegay in eedey sanaasina la horgeyni doono garsoorka dalka wararka kale ee dalka uun haddii aan ku sii socono suprefiga magaalada caasimada Jabuuti Cabdi Xasan Axmed suprefiga Arundismoga Kubad ayaa kulan u qabtay waaxyaha kala duwan ee dhinaca amniga kulankaasi waxa uu daba socday kulankii wasiirka arrimaha gudaha dhowaan u qabtay laamaha amniga ee dalka ee ku aadanaa la dagaalanka dhinaca anshaxumid ah ee dhinaca adeegsiga maanduuriyaha ee xaafadaha kala duwan ee caasimada waxaana kulankaasi uu qabtay suprefiga Arundismoga Kubad Cabdi Xasan kasoo qayb qaatay gudoomiyaha degmada Bulcawsta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee amniga ciidamada booliska iyo gendarmeriga iyo ilaalada xeebaha waxaana lagu soo bandhigay aragtiyo kala duwan oo sidoo kale bulshadu ay ka soo qayb qaateen waxaana ahayd sidii loo xakameyn lahaa loogana hortegi lahaa adeegsiga maanduuriyaha ee xaafadaha caasimada iyo sidoo kale waxyaabaha anshaxumada ee iyaga laga hirgeliyo xaafadaha kala duwan waa halkaasi ka hadlay suprefiga Arundismoga Kubad waxaana uu sidoo kale gudub ku qabtay biroogiisa oo isugu yeeray madaxda booliska gendarmeriga gartakoodka suprefeda gudoomiyaha caasimada iyo daba socdaa shirkaasi mawduuciisu waxa uu ahaa sida loola dagaalamayo mukhadaraadka ofka qalad lagu dhaha delinquenska oo xagga xaafadaha dhibaato ku haya
iskoolada dhibaato ku haya inaan dadka waxaan u yeernay dadkii xaafadda conseil de quartierda iriyada waxaan u yeernay gendarmeriyada booliiska secteurka premier arrondissement mas-uul wixii ahaa ee dowladda u shaqaynayay directeerada iskoolada hadday tahay medicine chefyada odayada wixii dad wixii wax nala qaban karayay yaan u yeernay waxa aan nigu yeernay shirkani aniga iyo laba arrondissement baan halkan ku joognaa arrondissement de plateauga ilaa iyo inta guudka ilaa eron uu halkan saaxiibkay cawaale maxamed food waa superfeg arrondissement de plateau iyo premier arrondissement waxaan ugu talagalay inaan maanta si hoose iyo si guudba aan uga sheekaysanno dhibaatada uu leeyahay mukhaadaraadku dhinaca gobolka carta haddii aan gaadhno waxaa gobolka carta dugsiga sare ee liiseeg ee gobolkaasi carta looga dareeray imtixaanka backplonga oo hordhac u ah imtixaanka baagga waana u fariistay ardayda oo sanadkani ar gobolkaasi carta 166 arday magaaladaasi xanuun goboleedka ee carta waana soo kormeeray prefega gobolkaasi carta maxamed sheekho iyadoo u joogay kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi carta waxaana ay kasoo warheereen absami u socodka imtixaankaasi backplonga oo ah hordhaca baagga weyn ee ay mari doonaan waana qeyb tijaabo ah oo ay qaadeen madaxda wasaaradda waxbarashada ee gobolkaasi carta oo lagu sii eegayo ardayda ay ku sanadkan u fariisani doonta maralkaasi uu ka hadlay xasan cali xadi kormeeraha waxbarasho ee gobolkaasi carta waxa uu sheegay in 166 arday magaalada xanuun goboleedka u fariisteen imtixaankani backplonga oo ah mid tijaabo ah oo ay ugu talagashay wasaaradda waxbarashadu in ay ku eegto tayada iyo hayaarka uu taagan yahay waxbarashada gobolkaasi carta waxaana ay qeyb ka tahay yuuri dadaalada kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu ay qaaday hormuudka uu ka yahay wasiirka waxbarashada iyo tobabarka xirfadaha mustafa maxamed maxamuud qodobka wararka dalka ka mid ah waxaa ka mid ah warbixinta naga soo gaadhay dhinaca xafiiska la socodka saadaasha hawada waxay sheegaysaa in maalinta beri hadduu la yidhaahdo jawigu noqoni doono mid qaboobo ah iyada oo sidoo kale cimiladu ay tahay mid wanaagsan dhinaca caasimadana uu qabo dhinaca cimiladu ay noqoni doonto ilaa iyo 32 degree dhinaca goboladana ay noqoni doonto ugu yaraan 30 degree wararka dalka qodobka ugu dambeeya wararka dalka waxa uu yahay tacsi allahu naxariiste waxaa si naxariis leh nagu soo gaadhay geerida ku timiday marxuun cabdilaahi dharaar dirir maalintii shalay tole oo ku geeriyooday isbitaalka weyne pelitier marxuunku waxaa 1916 ku dhashay magaalada carta waxaana wifka kaga tegay 4 caruura waxaa tacsi tiiraayeen la u diraya wasiirka caafimaadka doctor axmed rooble cabdile wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga yuunis cali geedi iyo prefega gobolkaasi carta iyo guddoomiyaha golaha maamul ee gobolkaasi carta iyo agaasimaha caafimaad ee gobolada waxaana eebe uga baryaynaa in naxariistiisii janno uu ka waraabiyo intii ka hadhayna uu samariyey iibaan ka siiyo inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun wararka caalamka daawad elsaan qodobada warkaba kusoo sheegnay dadka barakacayaasha ee dalka suuriya ayaa ay haleeleen labo xaaladood oo kala duwan oo kala ah in dabaylaha barafka wata ay ku habsadeen goobaha taandhooyinka looga dhisay barakacayaashaasi suuriya ee gobolka afrin iyo casiisa iyaka oo la il daran barafkaasi ayaa sidoo kale dagaalada u dhaxaynaya mujaahidiinta kurdiyiinta iyo ku garabka ka helaya isbahaysiga caalamiga iyo dowladda dalkaasi suuriya ay ku dul dagaalamayaan barakacayaashaasi waana tirada dhimashada ugu dambeysay laga tiro koobay ilaa iyo 136 qof maalintii shalay oo keliya intaas baa daawadayaal ugu dambeysay warka eega habeenkan caawa waxaan u mahadnaqayaa farsamo yaqaaniteeda la soo qayb qaatay soo tebinta warkan war lamid intaan ku kulmi doono nabadgelyo iyo noli kulans.